waxaad sharaxdaa bal qaabka diliinka u dhacay. Allah si xun ay u dileen dil aan sheegi karo ama afkeyga soo mari kara ma ahan noloshay ku gubeen iska dhaafay islaam qof ah yuhuudka xataa saas looma dilo see yeeleen qofta isku kordamisa anigoo ahaa xaaskiisa weyna ahay si xun ay u dileen Axmed way dandareesteen way dileen Allah miskiino tan dil iyo dab la isugu daray muqdisho kuma cusba in maalin walba lagu dhinto laakiin waxa sheeko cusub ah in la gubo qof nool dabadeedna loo diro qabriga dhacdadan ayaa salka ku haysa guur dhex maray dadka loo yaqaano 25ka ama beelaha la hayb sooco iyo gabar ka dhalatay beelaha afarta loo yaqaano ee Soomaalida marxuum Axmed Mukhtaar Saalax gaarhayihii godka u galay kadib weerar uga yimid qaar ka mid ah ehelada gabar uu u guuriyay wiil uu adeer u yahay waxaana dilka marxuumkani loo adeegsaday baangado kadibna isaga oo dhaawac ah ayaa la qabadsiiyay dab kaasi oo sababay inuu ugu dambeyn u geeriyoodo marxuumka shalay marka wiilkay waa inta jooga gaar inta ku sameynay cidna ma la joogan ay soo weerareen gabar aydeeda saddex rag shanay ayaan adiga wiilkii inta lagu soo weeraray warna lagu mudi faasa lagu dhiftaadane oo dhacay asoo dhacay oo tacbaan ah basiina ku shubeen way gubeen oo dhintay markoo dhintay wiil ay si garaacay qab aaway dadka xaafadda joogay aaway marka waxaas dhacayaan dad ma jooga xaafadda dibada wiilashu inta ka shaqeynaya asaga la shaqeynaya taa ma joogin wiilka gabadha qabo aabihiisa iyo habartii maxkamadda laga wacay shalay maxkamadii ay journalist ku haysta ameedkana dhaca xagga la geeyay bas Allah wacalini gudbiya idinka intii mid labada gabdhood ay helaan ay qabsadaan wiilasha waa kala ordaan aan wiilka cidna say ugu fiicnaa ninka gacanta ii waayo ahay bas ninka cid u roonayo ahaa bas sigaaro yahay ilmo badan waa ka tagay waxa uu dunidan uga tagay 12 caruur oo ay ugu yartahay gabar 3 bilood jirta iyo laba xaas waxaana sharaxaysa qaabka ay wax u dhaceen Saciida Aways Xaaji oo kamid ah xaasaskiisa isla markaasina ahayd bahda weyn ee marxuumka mootan gabadhii wiilka markii la saraacsiiyay waxay tiri iima ahaatay tiri abgaal iyo jareer ay ii heshiiyay man ii noqoto war walaal islaam aalaya ummadan ilaaha abuurtay islaamka oo dhan way isguursadaan maayay tiri jareer haranoo naga yahay ma guursano waa gabadha hooyadeed habarta 3 birmiya 2 biriye xorneed dooda way socotay shalay maxkamad in lagu soo kala baxo gabadhina waa bala keenabo yacni arinta la xaliyo markay raggeena maxkamad jiraan ay ogaadeen guriga dad ay joogeen Axmed kaligiisa meeshan ku shaqeynayay Axmedkii banaanka ugu yimideen ay ku dileen la xiro waxaad sharaxdaa bal qaabka diliinka u dhacay Allah si xun ay u dileen dil aan sheegi karo ama afkeyga soo mari kara ma ahan noloshay ku gubeen iska dhaafay islaam qof ah yuhuudka xataa saas looma dilo see yeeleen qofta isku kordamisa anigoo ahaa xaaskiisa weyna ahay si xun ay u dileen Axmed way dandareesteen way dileen Allah miskiino weligiis dad ma dulminin hooyo aab dadka waxa dad weynaha waa la yaqaan caalamka oo dhan laga ogyahay dadka arabtiin weydiiya banaanka baxa qofka arabtiin wareesta walaalayaal waa idin bariya igu duceeyeen kaas dadka dilan ilaaha ka sabaabina insha Allah wax kale shay karmalaha qaar ka mid ah caruurtii uu ka geeriyooday marxuum Axmed Mukhtaar Saalax ayaan kala sheekaystay dareenka ay ku reebtay geerida aabahood iyo sidii ay wax u arkeen abe waxa makal waldili waxa loo dhuf baangada iyo waxa loo waxay ibn digo oo geedka suun leh ee barkaliyo adiga kaali soo dhow magaca Cabdi Xafiid iyo waran bal maxaa shal dhacay abe iskaliisa inta shaqeeyay dhalinyaro kale laba u joogtay waa ka tagtay iskaliisa loo imaad adeerkii waa maqnay iskaliisa loo soo joogay in lagugu yaso qabiil aad ka dhalatay wax weyn kama aha Soomaaliya Soomaaliya wada socnaa gabarta walaasheeda ah kulay hawarteeda xawad wasal deganahay xaaladeen waa ka warhay
jireec la wada yahay laakiin dhanka diinta bini'aadanka oo dhan waa isku hal nin muslimnaan inaad dhahda gaal waaye xaaraan uu yahay gabarteeda ma ku xarmo jireer waaye eey waaye xaaraan waaye marka maba igu xarmato gabarteeda ma ku xarmato marka aniga mana qabataa inaa qofka bini'aadanka muslimka